بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال كسو دوادا ايرو تي في ملك استو يحل لك السيد انتهي ملك استو الدنيا دا دعالة دا كجوكتان وبرنامج كيني اينو ما انتو بلنسانين ان اينو برشادة وسو تبينو برنامج كان وحا وكسو لسيني هاي حالة دها اميكا تاغن كوا تاريخيت ايو ودرس كالفيليا غارهان دقل كا سوماليات كسي غارهان قبل كا اوضل خيبها وحينو كهلي دونا دولك قبن كا حيبها ايو دولك اوغدا. برنامجka maanta waxa ay gala qayb qaadan doona oo marti inoogu ah Dr. Jaylani Urdoox oo ku nool wadanka Canada oo ah halgamaa weyn oo inta badan ka faalooda arrimaha geeska Afrika. Sidoo kale waxa barnaamijka gala qayb qaadan doona Professor Ahmed Umar oo isagana degan wadanka Canada ahna professor inta badan ka hadla sidaas oo kale arrimaha siyaasada dhaqaalaha iyo arrimaha geeska Afrika. Waxaan ka barneen oo barnaamijka insha Allah iyaduna aan khadka telefoonka aynu naawilayna سلطان أبشر أو أه سلطان كجود بلها جبل كيالا. سيدو كلا وحينو ورئيسان دونا وعس عبد الرشيد وعس ربلا وعس جودي وجوجا مقالة عند السبب يمكى أصلا أنك ورئيسان دونا حالا دا جبل كا هروة. إخيار توا يد سؤال وين يا؟ وهاجك وحنكو بلاوي دونا مدن جيلاني جيلاني سيدا عن لصو عنو بريحة عن جبل كا أول واحد كتيرة qulqulatooyin isugu jira kuwa siyaasadeed iyo kuwa dhaqan iyo dhaqaale. Waxaynu la soconaa in salaadintii iyo cuqaashii gobolka awdal qaybo ka mid ah qayb gaar ahaan salaadintii degmada lagu hayay iyo nawaaxigeeda in aad loogu goodiyey in ka mid ahna dhowr cisho ay xidhnaayeen xarigaasi oo ay kula kaceen maamulka Hargeysa ciidan uu ka soo diray magaalada Hargeysa iyo magaalada Bowrama kuwaas oo isugu jira ciidamo technical wato kuwa military iyo kuwa booliisa. Arrimaha maxaad inoogu sheegi kartaa Mr. Jaylani? Ku soo dhawow. يا
ويه waxaa jira markii ay ciidamadaasi gaadheen meesha garbada dar la yidhaahdo in odayaashi yidhaahdeen war maxaad u socotaan? ويه waxaan u soconaa inaad beerahan baabi'isaan. ويه marka dhulkani waa dhulkii ilaahayna dejiyey. Maxaa haddaydaan amarka qaadano inaan baabi'in waa layna xirxiriya. Waxaana sameeyey waxa weeyaan amarku deba xagga sare uu ka yimiday. ويه ninka ugu sareeya arrinta wadaa waa ninka Ismaaciil Cumar la yidhaahdo. Wuxuu amar soo siiyey ninka Muuse Biixi la yidhaahdo. Muuse Biixi wuxuu siiyey ninka wasiirka arrimaha gudaha isku sheegaan u dee wax dowlad la yidhaahdo. Qabiil qabiil u dowladeynaya unbaan arkaay. Waa hagaag qabiil ilaahay seexiyey oo garan la inuu qabiil u dowladeynayo ayaa meesha jooga. Halka haddaan kaa dhexgalo raalliho mudane Jeylani, Ismaaciil Cumar baad soo amray, Muuse Biixi baad tiri, Ismaaciil Cumar waayo? Ismaaciil Cumar geele waa madaxweynaha Jabuuti weeya. Waaya ayaa ka soco. Muuse Biixina waad garanaysaa waa ninkan qawlaysatada madaxda u ah. Maxaa markaa ka galay Ismaaciil Cumar geele arrinta gubanka ee gargaara iyo lughaya iyo garba dadar xaaladaha halkaa ka jira? Ismaaciil Cumar geele dowladda Jabuuti madaxweyne u yahay, maxaa gobolka awdal iyo arrimihiisa maxaa ka galay? Ismaaciil Cumar geele waa nin qabiil madaxweyne u ah. Waaye qabiilka iyo qabiilkan kale marka ay SNM-ta ku heshiiyeen heshiiskii qaaxo waxaa lagu heshiiyey in Buursi la iska qaado. La iska qaado marka inoo micnaha halkaasi dadsi dadku u fahmaan. Okay, la iska dhex qaado macnihii waxa weeyaan in laga feersi laga soo xiro xeebta. Si ayna u helin meel inlaani lagu soo xidho labada buurad ee u dhexeeya buurma dhexdooda in la iskugu soo ururiyo sida maantaba haysata dhaqaale ahaan. Mar haddii dhaqaalaha lagala dagaalamo dhaqaalaha laga xidhana dee waxa weeyaan marka dambe adigu wadaacun waad u qaxootiyo. Waa hagaag marka kusoo noqo qorshahaagii ahaa xaaladda hadda taagan ee xaalad abuurka iyo barakicinta ee xeebta ilaa iyo guban ilaa iyo oogo ka socota. Maxaad markaa odayaashaasi iyo arrintoodii baad waday ka sii wada halkaa? Marka odayaasha ma waa la xiray wax alla wax loo xiray ilaa hadda garan mayno. Waxaa lagu qasbayaa inay dhulka ka guuraan, inay beeraha baabi'iyaan, beerihii ay weligoodba qabanayaan dadkii abaaruhu ku dhaceen ee haddana duufaanadu uga dambeeyeen yaa la rabaa in dhulkii laga raro dad kalena lasoo dejiyo. Waana wax la kala saxeexday, muddo dheer baa laga soo shaqaynayay, jaanis bay u lahaayeen, laakiin hadda maanta waxaa hargeysa haysta nimankii heshiiskaa galay waaye oo nasiib darro berigii ina cigaal uu ka diido wuxuu yidhi warani waxay sanam la yidhaahdii waxaad ka qalgasheen garan maayo. Kabacdi daahir ayaaraa ka dambeeyey inkastoo isaguba dhibaatooyin sameeyey. Waaye uu dhulkii gada Buursi dad kala siiyey. Waaye hadda wixii hore dhacay ka hadli mayna, laakiin ta maanta taagani waxa weeyaan odayaashaasi gada Buursi ee dhulkooga jooga xaqdarro lagu xidhay haddana loo diyaar galoobayo in laga saxeexo inayna dhulka iyagu ahayd, inay ka guuraan, inay beerahooda baabi'iyaan, waa inay diideen hargeysay qaar ku xidhan yihiin, qaar kale haddaa la raadinayaa sida Sultaan Abshir oo kale. Waxa kale oo wada waxa maanta ahaan waxay dhacday waxaa jira niman Jabuuti laga keeno oo askara oo kuwa retire iyo kuwa kaleba laysku soo dhex daray oo lasoo dejiyey oo dhulka lagu hayo mushahar lagu siiyo hubna lasoo siiyey. Waxaan ka hor degnay, waxaan khashifnay balaandkoogii hay wadeen ee ilaahayna uu nagu garab galay. Maanta waxay ahayd in biigu dhulka daato, laakiin markaan idaacadihii kaga qaylinan adduunyada u sheegnay qorshe kale la yimaadeen. Waaye saanka waxaa igu maqala aban TV-yada ka arkayay in ninkii shalay toolo lahaa war ma qof baa iniga dhintee maxaad ee aflagaadeyn iyo odayaasha ee odayaasha buuraha celiyanaya bahabar celiya lahaa hal soo xidhxidho. Waaye in haddana maanta dib loo guddi ahaan intoo dib loogu doortay lasoo diray isaga iyo lix nin oo kaloo shan nin oo kaloo la sheegayo
anigu waxaan ka gartay ninka la yiraahdo ina seed oo isaguna Master Mudane Jilani, waan u imanaynaa qolada guddida ah ee wasiirada ay la soo magacaabeen, u imanaynaa. Waxaan doonayaa si bulshadu u fahanto, ciidan baa laga soo diray magaalada Hargeysa oo tagay dhulkaasi lagu hayay nawaaxigeeda gargaara bari. Ciidankaasi oo military iyo booliis isugu jira, dadkii maatadii ka soo kabanayay duufaantii sagar ee ku dhufatay kal saddexaad ayaa loo tegay, waa la handaday, qaar waa la xirxiray, beerihii baa loo diiday. Haddana waxaa tidhi ciidan baa waxay ka yimaadeen isugu jira kuwa howlgaba iyo kuwa kale dalka Jabuuti. Marka deegaankaasi ma deegaan ay ku hardamayaan magaalada Hargeysa maamulka fadhiya iyo maamulka Jabuuti hadda ka arrimiya Ismaaciil Cumar Geele, ma deegaan ay ku hardamayaan oo iyaga ay dan gaara ka leeyihiin oo bulshada la rabo in laga sifeeyo? Arrinkaagu ma sidaasaa? Waa heshiiskii farxad lagu galay. Haddaad hansaan u maleeyo labada reer ee hareeraha inaga xiga, anoo reerahoo dhan weliba ma eedaynaye, gruubkii ku heshiiyey inay xeebtaa qabsadaan oo ay kala qaybsadaan lughaya Sayla ilaa iyo ceel helay sax ceel sheekh, gruubkii oy u suura gali lahayd muddo dheer, ayaa hadda waxaa yimidee ninkii qawlaysatada ahaa ee ummadda Gadabuurse horeyba u xasuuqay baa yidhi anigaa hadda dhammaynaya, isagii Ismaaciil Cumar baa heshiis ku ah. Waaye waxaan kala ordhan waa uu kiraale lasoo kiraystay weeyaan. Waa hagaag halkay arrintu ka socotaana waxa weeyaan waa labada nin oo heshiis ku ah in Gadabuursi laga tirtiro dhulka xeebta oo laysugu keeno meesha Gadabuurma la yidhaahdo. Waayahay, waan kugu soo noqon doonaa Mudane Jilani. Waxaan u baaqayaa Professor Axmed Cumar. Professore, waxaa jira run ahaantii arrimo oo daras ah oo la filayo mustaqbalka laga doonayo gobolka Awdal. Arrimaha waxaa ka mid ah mashruuci loo yaqaano Looyacaddo Boorama to Jigjiga Corridor oo ah wadda halbowle oo isku xiraysa. Barnaamijka horena waan oga hadalnay, dad badan waxay odorasayaan qalaanqalka iyo dhibaatada iminka Awdal laga aloosayo inay salka ku hayso ka hortagga mashruucaasi. arrintaasi maxaad kala socota iyo wixii aad ku darayso? Soo dhawo Professore. Waan dhowahay, horta waan idin salaamayaa dhammaantiinba, bahda Airo TV iyo saaxiib Khay Jilaaniba waan idin salaamayaa, iyo ummadda maqli doontee Soomaaliyeed codkeenanba insha allahu tacaala waan salaamayaa, anoo salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadaan usoo noqdo su-aashaada, horta waxa weeyaan waa run oo dee marka horeba maaha maanta un wax bilaabmaye, marka ugu horeysaba waxaa la diidan yahay horumarka iyo nolosha ummadda reer Awdal waxaa laga diidan yahay labada darif ee hareeraha inaga xiga Hargeysa iyo Jabuuti, way diidan yihiin koboc nololeed oo ay yeeshaan ummadda reer Awdal, hadday beer tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday dariiq tahay amba laami tahay amba hadday airport tahay, waxay oo dhan waxay ka xaaraansan yihiin reer Awdal inay sameystaan heshiisna way ku tahay Hargeysa iyo Jabuuti. Marka maanta waxay yimiday waxayna iyagu awooddeeda lahayn ayna joojin karaynin oo dariiqa loo yacdo Boorama Jigjiga, awooddooda iyagu male, dhaqaalahoogana iyagu male, sidaanu ognahay. Marka waa in la abuuraa maxaa la yidhaahdaa xasarad lagu duudin karo arrinkaasi ku baaqan karo ku hakan karo, waa in la abuuraa. Marka waa in dagaal laga abuuraa dhulkii u mari lahaa dariiqaasi amba la marin lahaa buurihii u mari lahaa iyo degaankii u mari lahaa, in laga asaaso xasaasiyad qabiil oo laysku haysto la yidhaahdo, oo markaa dee ciidana la geeyo oo sidaa ku hakado markaayo la yidhaaho ilaalinta nabad laga helayo, caafimaad laga helayo, ay dadku nabdayaan, arrinkaa la xalilayo waa inuu xadnimnaado weeyaan dariiqaas. Ujeedada laga leeyahay waa kaas weeyaan, wuxuuna daba socdaa horumar la-aanta loo diidan yahay, waayo ummadda reer Awdal inay
inay si fiican u aragto wey, ummadda Soomaaliyeedna inay si fiican u aragto wey, anay maqlaysaa arag way. Waxa weeyaan awooda looma ogolo inay dekad yeelato oo xeebta in laga xidho oo Saylac laga xidho oo Lugaye laga xidho oo Ceel Sheekh laga xidho oo meel Biyeelel laga xidho. Waa go'aan Hargeysa iyo Jabuuti ka dhexeeya ay ku gaareen. Waa in laga qoodaa dhulka beeralayda ee beer laga beeri kara, isna waa in loo diidaa weya. Oo waa sida caad oo kale imka gargaara u sheegayay walaalkeen Jilaani oo ku jirta, waxay ka mid tahay arrimahaas, ay ka mid tahay in eroquur ayna yeelanin reer Awdo. Waa wax jira laamigaasna inayna lahaanin, de horeyba waa go'aankaas lagu jiray. Laakiin hadda iminka go'aanka laamigu wuxuu ka yimiday dowladda Soomaaliyeed iyo Itoobiya iyo adduunyada kale uu ka yimid. Marka waa in kaa la baabiyo weya. Ismaaciil Cumar Geela afkuma horjoogsan karo, Shargeysana afkuma horjoogsan karto, laakiin waa in qalalaaso siyaasadeed oo laysku diro beelaha meesha horjoogsan kara. Marka sidaas waa taasna waa ujeedada maanta halkaa qaska laga wadaayo. Professor Axmed Cumar oo isagana dalka Kanada jooga, professore aanuna kaa goynin oo barnaamijka sii wadayo, waxaa jirta waxyaabaa isku soo beegmay oo aad dadku ay isweydiinayaan arrintan hujuumka ah ee saad sheegtay, beelo isdilayo oo qabaayilaha iminka ma jiraan sidaan anagu aaminsan nahay haddaynu Ayro TV nahay, beelaha Ciise iyo Samar. aad baad umaadsan tahay Professor Axmed Cumar. Waxaan u yeerayaa Jilaani, mudane Jilaani, waxaad sheegtay in maanta lagu dhawaaqay guddi ka kooban wasiiro oo ka yimid magaalada Hargeysa ka iman doona hawshana loo xilsaaray, arrintaasi maxay tahay, maxay guddidan qabanayaan, xageysa ku foogan yihiin? Mudane Jilaani, ku soo dhawow. Guddiga waxaa kaloo lagu soo daray ninkii lahaa ayaan beero la samaysanay.
كومان سوداجر وا كومان نيكاسي اد وانا ليداي سيد سيد لا يراه وزيرك بيراها ان مركا انيغو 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 بروبلم كيغو اما بروبلم كيغو بورسي ماها عيد كلام ماها موسم بيحين ماها ايه اسماعيل عمر لما ايه لكن مركات قبيل كولم ميدا ادو حقون ستين انو دولدي هاو كو دولدي ايو بروبلم كوال كاتشو كتاقاي هاي كذا بورسيقونا كتاقاي هاي كو بورا ما جوغا ايه او دبر دلب كابو كتاقاي هاي مركا عنو فرين تاندير ايه واحا ويان وانوا لغو غصو نقوني او سيدي عرورتا لغو ما ويلني او كل بردين عبا لغا سو ماري إلا ايو قاچن لغو غو تيرو او magaran sa dhaqaalaha lagaala dagaalamo oo raggaaga kolba xabla xabadaysto oo kolba xabad meel lagu dilo anigu ummadda gadabuursi baan u sheegayaa war qabiil qabiil ummad dowladeeyo 30 sannadood horteed janankii allaha u naxariistay qaaliga ahaa ee xamar ay ku dileen srmt waan ognahay iyagaa ka dambeeyey dilkii muxuu ahaa yuusuf tallan iyo wuxuu yidhi war qabiil qabiil iskuma diibee ha isku dhiibina waya maantay taagan tahay wuxuu sheegay marka ummadda gadabuursi waxaan u sheegayaa in wax dowlad la yiraahdo ayna jirin maskaxdiina had furtaan ood iska saartaan talabaad gadabuursi weligii dagaal colaad wax lagagama qaadin yaan been laynii sheegin nabad baa lagu jiraa gadabuursi waana taatikada ay wadaan okay and what maadsan tahay mudane jeelani su'aal baan doonayaa inaan raacsado inta aanan u baaqin qof kale oo aan doonayo waxaa tiri ummadda gadabuursi ee gobolka awdal iyo meel walba joogta dhibaatada iyagaa mas-uul ka ah haddii markaa bulshada iyada dhibaatada mas-uul ka tahay maxaad ku eedeynaysaan maadaama aad haldoorkii bulshada tihiin maxaad beelaha kale jaarka ah iyo madaxda kale iyo maxaad u eedeynaysaan ood eedda u saari weydeen siyaasiyiintan iyo gobolkooga dharaal walba dhibaatada ka aloosaya ama iyaga lagu soo celinayo oo warmaha iyo hootooyinka isugu dhiibayo kuwaasi hadday sidaa yihiin maxaad dadka kale ku eedaysaan ku soo dhawow waxa weeyaan waa runta mas-uuliyadda koowaad waxaa leh nimankan ama siyaasiyiin ha sheegtaan ama culimo ha sheegtaan ama mutacalimiin ha sheegtaan ee reerkan gadabuursi ka soo jeeda iyo reerihii kale u gumeeyey laakiin deeedba haddana kama maqlo ninka dadka laynaya ee qoriga sita ee maanta haddii ay mas-uul yihiin ama ismaaciil cumar ha noqdo ama ninka kale ha noqdee ummadda soomaaliyeed ay kala qaybiyeen ha isku keeni lahaayeen eeda ugu weyn waxay sababta u leeyihiin waa sidaa waa ummaddii ilaahay muslimka ahayd hadday canfar noqoto hadday oromo noqoto ismaaciil cumar imika iyo muuse biixi waxay ku jiraan dagaaladan canfarta lagu haya iyagaa ka aabaa sax kuwan oromada iyo gurguraha lagu haya iyagaa ka aabaa marka inaguni noo khaasa maahe riijanka oo dhan bay ka wadaan arrimaha marka eedda koowaad ismaaciil cumar iyo muuse biixi baa leh markaan hoosu soo degana ummadda gadabuursi eedda koowaad iyaga waxaa ka galay nimankii siyaasiyiinta ahaa ama kuwa hore ha ahaadaan ama kuwa dambaba kuwa imika joogaba ha noqdaan iyo kuwa cadaqaaqayaasha waye marka ummadda gadabuursi waxaa leeyahay weliba siiba dhallinyarada war ka hoos baxa horaa laynii gumeeyeyana inta hadhayna layniga dambayni waa hagaag jeelaani waad mahadsan tahay waxaan u yeerayaa professor axmed cumar professor ku soo dhawo mar kale waxaa jira wax liyaada kaalingab siyaasigii gobolada u dhashay ama reer jabuuti ha ahaado ama reer soomaaliya ha ahaado ama reer itoobiya ha ahaado qowmiyaddaasi ka soo jeeday waa howlgab waana kaalingab haddii marka sidan lagu sii socdo oo siyaasigii uu noqdo mid jeebkiisa una ilaashada ama xilka maalinta uu hayo una ilaashada dadkani maxaa u arin ah maxaa u tala ah xaggaysa mudan doonaan ku soo dhawow kaalingab maaha haddii waxaan soo aragnay amba dictatorial baan soo aragnay amba gumaysi baan soo aragnay waye horta waxaan dhaxalnay gumaysi baan soo marnay
gumeysi waxaan ka soo kaxaynaa baan u malaynayaa 60 sano miyaa la odhanayaa marka miyaa la yidhaahdaa. Waye. Marka gumeysiguna had iyo jeer wuxuu sameeyaa albaabu wuxuu dhigtaa qorshe planification buu samaystaa siduu dadkan u dhiqi lahaa. Dadka wuxuu u kala qaybiyaa caqli iyo caqliyaalaa worka u qaybiyaa. Marka nin guriga waxkaarka iyo nin caqliga waxkaarka labadaas uu kala qaybiyaa. Had iyo jeer wuxuu qaataa marka ninka uu guriga waxkaarkay. Waa garteen. Haddaba inaguna haddaan Jibuuti joognay iyo haddaan Itoobiya joognayna Itoobiya maanta kahor koloni bay ku jirtay. Ukutuya haysatay aqoola kalaa dhacday marka kolonigaasi wuxuu aaday cidda u adeegta ayaa wax la siinayay cidda laakiin afkaarteeda xorreedeed wax ku cabirta waa la caburinayay marka waye marka siyaasigiina maanta jira wuxuu ka imanayaa caburiskaas kuwii la caburinayay weli way hurdaan kuwii hunguriga wax ka arkayna waa kuwa amba dhex socda maanta kelinka shanaad haddii la yidhaahdo amba hargeysa amba jabuutiba dhex socda marka weli marka waxaa loo baahanyaa haddaba siyaasigii runta ahaa ee caqliga lahaa ee reer awda lahaa ee beeshan ka dhashay inuu tooso waqtiguu toosayay weya waqtigu waqtiga toosidaana waxa lagu eegay laguma celin karo hadal waa in badan oo hadash way jirta hadal laguma celin karo laakiin laguma keeni karo laakiin waxaa lagu keeni karaa dadkaagu inay toosaan oo dadkaaga toosiso marka dhalinyarta reer awdal inay toosaan oo raacaan kuugaas siyaasiguga runta u hadlaya ee u sheegaya waxa dantu tahay sheegaya ee danta ka hadlaya ee horumarkuuga ka hadlaya ee noloshooda jecel inay raacaan baa loo baahan yahay marka waxaad aragtaa sida aynu ognahay aqoon fara badan oo joogta dhulkii iyo kuwa dibadda joogaba mar walba waxay ka hadlaan reer awdal inay tashadaan reer awdal taladooda iyo noloshooda inay ku jirto waxa iyagu ay leeyihiin inay gacanta ku qabsadaan inay taladooda iyagu ka tashadaan inayna cidna u daba fadhiisan inay martinimada ka baxaan inay kuwa ku iyaga ka midka ee uusaasinaya sida imika nin madaxweyne ku-xigeen abaa hargeysa idin joogaa la leeyahay shalay markii la leynaya meeshaa lagu leynaya askarta lagu diraya iska buura mu lahaa kootadii haweenka ha la keeno marka kuwaasoo kale in layska celiyo weyaan marka la dharbaaxo shalay bay ahayd inaa buurama lagu dhex dharbaaxo laga eriya marku meesha joogu sadaala waayahay laakiin caqligii uu nool yahay dadkiina way jiraan siyaasiga iyo xuquuntiiba way joogaan simbale waxay u baahan inay dhaqaaqaan dadkuguna dhaqaajiyaan siday xaq u tahayna u sheegaan oo taladii dadkuga gacanta kusoo qataan. Aad baad u mahadsan tahay mudane Axmed. Waxaan u geli doonaa qaybtii labaad ee barnaamijkeena, waxaan ku nasan doonaa dawankan. Dawankaas aad maqlaysaan ama koortaasi waa barnaamijkeena oon ugu magac darnay dawan oo barnaamij taxana ah. Maantana waxaan ka hadlaynaa xubinaan ugu magac darnay xaalad abuur iyo barakicin. Qaybtii labaad baan u gelaynaa. Waxaan u yeerayaa mudane Jeelani annagoo gabagabadii barnaamijka ku jirno, sugaynana inaan qadka telefoonka kusoo xiriirino ugaas Cabdirashiid, ugaas Rooble, ugaas Doodi, hadduu Ilaah yiraahdo. Jeelani, mar kale waxaa jira dhibaatooyin ka aloosan gobolka Harawa. Waxaa jira in mashaariicdii loogu talagalay dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dhammaan gobollada degmooyinka ilaa Minheer Tuulo in gebi ahaanba laga qadiyey gobolka Harawa degmooyinkiisa ilaa Cirif ilaa Cirif. Arrimahaasi waxay keeneen in mudaaharaadyo ay gilgilaan dhammaan gobolka Harawa shalay iyo daraad iyo maalmahanba, dad badanna waa la xirxiray. Arrintan waxaad kala socotaa, ku soo dhawow. Horta waa runtaa weeyaan, aad baad u mahadsan tahay. Arrintani in la kala qaadan maaha. Waxaani anigu dhowr goor horena waan ka hadlay, waa silsilad isku xidhan. Waxay ka bilaabantaa Jabuuti, Hargeysay martaa, jigjigay ku dhammaataa. Waaye waxa weeyaan gobolkan Harawa amaba deegaankan Harawa jigjiga kaga bilow ilaa iyo intaad ka gaaraysid meesha midda la yidhaahda ama diraba hoosteeda, waa dhul kada buursi weeyaan, waa dhul qaniya, waa dhul hadday beeri iyo xoolo iyo macdanba noqoto dhul aad qaali u ah. Waa dhul poblationka degani, waa poblationada Soomaalida Itoobiya degan dadka ugu badan. Marka haddii gobolkaasi uu kor u kaco ama dhaqaale ahaan ama iyo tacliin ahaan ama gobol ahaanba hadduu kor u kaco, waa gobol ku xidhan
ama Jabuuti ha joogaan ama gobolka ha joogaan Soomaaliya ama gobolka Itoobiya ka mid ah ha joogaan, waye waa qoomiye, waa waxa weeyaan, waa dad isku mid ah, waxaa laga leeyahay siyaasad isku mid ah. Haddaad taariikhda dib ugu noqotid, magaaladan Jabuuti la yidhaahdo Galabuursi iyo Canfar baa lahaa dadkii loogu yimid ee kood Faransede Soomaalii saxeexay. Magacani waa kayna dilay Soomaaligii Galabuursu ha Saylac markay soo degeen layidhi maxaa la yidhahda Macadal baa la yidhahda Ingiriiska markii lagu weydiiyey Ingiriis Macadal baa ku qorna maya Abdul Soomaa ku qorbay ku yidhaahdeen. Marka magacani laygu soo gaadaya waa magaca halkaa digay. Anigu caada waan Soomaali ahayna malihi. Marka ha kala reebin sheekada, waa sheeke isku xidhan gobolkan horumarka loo diidayo dadkan la laayay. Ilaahay jasaciisiisa ha siiye ugaaska iyo niman ugaaska ku xidhan oo sidaa Dr. Abiib oo kale iyaba hawshaana ku jira ka shaqaynaya. Laakiin waxaa la laayahay grassrootkii dadkii way kaceen afar tuuga oo inacagjar boostishanna u magacaabay iyo dadkana madaxa kaga taagan oo iibsanaya dhiiggii iyo dhulkii Gadabuursiba. Waye marka arrintu waa arrin isku xidhan, in la kala qaadana maaha. Waa silsiladda isku xidhan ee Jabuuti ka bilaabantaa Hargeysa martay jigjiga ku dhammaata. Okay, haddaan kaa dhexgalo Mudane Jeylani, adoo raalli ah, dabcan madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamed Cumar markuu joogay gobolkaasi bulshada degan tahay wuxuu ahaa gobol aada loo cadaadiyo, canshuurta ugu badanna laga qaado, deegaan ahaan iyo gobol ahaanna la shiiqiyey. Mudane Mustafa Cagjar iminka markuu yimid waxaa la moodaa inay arrinta koobi aan baasti ay tahay, oo Soomaalida ay tiraahdo awrka dambe awrka hore saanqaadkiisu leeyahay. Waxaa moodaa mudanaha iminka joogana inuu halkii hore maray. Marka ma la oran karaa siyaasiga reer harawa ama wasiir leh ama xildhibaan leh ama heer federaal ku jira isagaa ka gaabiya kaalintiisii, isagaa bulshadiisu wax u darasi waayey, isagaa siyaasad la iman waayey, isagaa dowlad kasoo timaada ka dhaadhicin kari waayey awoodda iyo baaxadda iyo dhulka iyo dhaqaalaha bulshadan ay leedahay, maanan sidaa la oran karaynin. Horta jawaabteedu waa aad bay u dhib yar tahay. Inaan jaru yaqaanaa dhulka Gadabuursiga iyo qoomiyadda iyo uma baahna in loo macneeyo cidna baxayla salaasaa yaqaanay. Waye taariikhday ku jirtaa. Waye jabhadda qura ee resistance-ka ahayd ee amxaar jabisay oo amxaar ka seexan waaye jabhaddii waxay ahayd horyaal. Waxaan oole laftan iyo waxyaabaha lama beryahan dambe lama magacaabo wax jira ma ahayd. Waye taariikhda Itoobiya ku jirtaa, nin walba wuu ogyahay. Nin Cabjar markuu kursiga fuulay uu yimiday nin daacadka abuu ahaa, laakiin sidaan kuu sheegaya silsiladii baa la ysku xidhay, waa la bedelay maskaxdiisa. Whatever attentionkiisu ahaa ama uu ahaa ma garanaysaa, markii hore uu watay Soomaalinimo iyo wuxuu watay waye Jabuuti iyo waxaa laga bedelay iyo Hargeysa. Waye marka nimankan aad siyaasiyiinta ku sheegaysid siyaasi maaha. Gadabuursiga ninka loo yeedha ee meel loo dhiibtaa siyaasina maaha, nin ragana maaha. Waxaa lagaa xushaa ninba ninku ka liito. Marka Gadabuursiga ay u taalaa inay waxaasi ka kacaan oo iska ridaan, waad arkaysaa reer harawa way ka dhiig wa kulul yihiin, kuwan boora ma jooga. Waye kuwan boora ma jago, waa la xabadaystaa oo maalin walba maalin quraad mudaharaad may sameynin. Raggoogiiba bari lagu laayay, waxaa lagu laayay meel walba, dhulkoogiibaa la qaadanayaa la boobaya. Harawa inay idilayo Soomaali oo dhan dameeyey iyo Oromo tallaabo uu ka qaadi karo waaye. Maalintuu isku dayay inuu beera ka qaado, wixii ku dhacay waad maqasheen. Waye waa lala wada socdaa. Anigu waxaan oran lahaa dadka shicibka ee harawa jooga waa dad diig leh, waxay laayihiin hormood wanaagsan, ilaahayna ugaaska u kiciyey, wayna hagaagaysaa halkaasi, waxanina way dhammaanaysaa. Laakiin waxaa loo baahaya dadka Awdal iyo Jabuuti jooga inay ka gilgishaan. Aad baad umahadsantahay Jeylani, barnaamijkeenii waan soo gabagabayneynaa.
talada iyo fariinta ugu dambeysa ee Jeylani oo gudbinaysa hal minit ku soo dhawow. Waxaan leeyahay ummadda Gadabuursi, especially dadka awdal ku nool, war qabiil qabiil isku dhiiba adduunyada lama arki, siduu jeneraal Yuusuf Dalla sheegay, war meesha ka kaca dowladi ma jirto, declare gareeya independence-kiina ka tashada ayihiin yarlayn bal forum loo yaacdo ilaa koonaha kare, nin Gadabuursi madaxda kuma jiro gobolka xukuma. Waye. Siday ku dhici kartaa? Waxaan leeyahay ku daba safta suldaankiina daacadda ah iyo siyaasigiina daacadda, kuwa tuugtaana uleeya. Aad baad umahadsantahay Professor Axmed Cumar, ayaan kusoo dhaweynayaa mar kale. Waa gabagabadii barnaamijkeena. Professor, wax tala iyo tusaale ah, adigu waa mahadsan. Horta aad bayaad u mahadsantihiin. Waa kulli tusaale iyo talaba waxay ku dhex jireen waraysigii, laakiin waxaan raacinayaa in yar. Waxa weeyaan dadka reer awdal inay fahmaan, weliba da'yartu inay fahmaan rabitaankooda nololeed. Waayo waxa ku hor dhacaya iyagu ku dul dhacaya uu ku hor dhacaya wax kasta oo hortaada ku dhacayaana waa kitaab qoran wey. Marka inay si fiican u akhriyaan waxa hortooda ku qormaya runtaa, kolka taabuu rabitaankooguna ku jiraa inay raacaan. Waayo qofku nolol buu baahan yahay, nabad buu baahan yahay, caafimaad buu baahan yahay, waxbarashu u baahan yahay, deganaashu u baahan yahay, noloshaas horumarkaas buu u baahan yahay. Horumarkaana qofku wuxuu ku heli karaa wax isagu leeyah u madax banaanya, wax loo keeno qofku kuma dhir, wax loo keeno qofku kuma ka dhir oo meel kale looga keeno. Wixii siintoo laga qaado hargeysa la geeyo in dib isaga loo soo siiyo sidii sadaqada oo kale wax loogu soo diraa kuma dhirgeysi. Marka waa inaad deked lahaato, waa inaad eerboor lahaato, waa inaad laami lahaato, waa inaad waxaad bini aadan u baahan yahay baahida noloshaada ku xidhan tahay lahaato. Waxaana waxaad ku samaysan kartaa isku wadajir iyo wadatashi iyo aragti keliya iyo waddanka inaad wada leedihiin oo dalkan awdal idhaa inaad leedihiin idinku inaad taa aragtaan. Marka sidaa inaad yeeshaan weliba daayartiin, taasaan kula tegin laha. Marka aada baad u mahadsan tahay Professor Axmed Cumar iyo Dr. Jeylan Uurdux, aad baan idinkaga mahadcelinayaa barnaamijka aad inaga aqbasheen inaan aad nagala qayb qaadataan. Waxaanu ku kulmi doonaa barnaamijyo kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, Iro TV-na way idin mahadcelinaysaa. Aad baad u mahadsan tahay Faisal, aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Ummaddana shaqo wanaagsan baad u haysaa, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba. Marka iyadoo kaaga mahadcelinayna insha allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii koobnaa, oo kaga hadlaynay amaan ugu magac darnay dawan oo sidaad arkaysaan ah dawan. Waa barnaamij aan inta badan ku faaqidna siyaasadda, dhaqaalaha iyo sooyaalka geeska Afrika. Kama marno mar walba inaynu ka hadalno xaaladaha markaa taagan ee cakiran, kuwa siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa dhaqan intaba. Barnaamijkeena maanta waxaan ugu mahadnaqaynaa xaalad abuur iyo marin habaabin ka socota gobolka awdal xirifadiisa min guban ilaa iyo oogo. Waxaanu kaga hadlayna dhowr arrimood oo ay igala qayb qaateen labada mudane ee Professor Axmed Cumar iyo Dr. Jeylan Uurdux. Waxaan sugeynay oo qadka telefoonka ahayd inaan helno Suldaan Abshir oo aan weynay iyo Wes Cabdirashiid waa roblo isaguna aanu qadka telefoonka ku weynay. Barnaamijka waxaa idin qaadan dhiga anigu Suxuuf Abroone. Intaan midkan mid lamida ku kulmeyno, waxaan idin leenahay subscribe sida si aad u hesho macluumaad fara badan oo aad u jeel qabto. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad inagu soo hagaajin karaysaan iro@gmail.com. Waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonimo iyo sharaf. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.